horta magacayga maar hore aan ka hadlo waa Cabdiraxmaan Cilmi Haaji aad iyo aad horta waa ku faraxsanahay maadaama nabasagud furtay xafiis looga soo daacwoodo dadka ama shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka geysanaya marka aad iyo aad u mahadsan maadaama bulshadii ama shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan goobaha dalka ee la shaqeynaya aamnigooda la sugal rabo marka waxaan leeyahay baliyo mar aadna saddexadba aad iyo aad aad aan digma hadalnay wallahi waxa uu dhigan tahay runaati sidii amniga dalka Soomaaliya loo ilaalin lahay qofkii ama dhibaato geysan lahay ama dhinac argagixisada noqoto ama meel walba noqoto shacabka Soomaaliyeed maadaama dhibaato badan loo geystay in badan waxaan dhilahay haddana Muqdisho magaalada caasimadda Soomaaliya isbeddel weyn ka muuqdo sababtoo ah waxaan dareemayaa in Soomaaliya horumar u sii socoto ila gaani doota Soomaaliya horumar wanaagsan insha Allah waxa la leeyahay hanbali mar la dhin saddexad aniga ah deeqaan Cabdan Maxamuud oo naafi ah meel nabi sugida lagu dacwoodo inay noo furto waan u baahanahay shacabkeena meel ay u dacwoodaan iyo meel kale ma aanan garanayn anaga hadii qof la dilo hada meel aan u dacwoono hadaan helno waa mas'uuliyad uu weyn aan sugeyn aan ka sugeyn dawladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ayaan ka sugeynay taas iyo in ka badan inay talaabada ku sii qaado ee shacabkeena meehi qof lagu dilo nabi sugida ee soo qabato ee xuquuqda bini'aadamka noo xil qaado noo qabato qofkas si alla sidoo noqdo noo la dilo ayaan jecelnaan wareen saaca waxay dhahaa Khalid Cabdi Cabdullaahi Khalid sidee u aragtaa in hay'adda Niza ay furto xafiis lagu dacwoodo walaal taas oo toog faraxsanahay inkastoo oo dhalinyarada Soomaalida nahay walaal oo faraxsanahay walaal in la furo meel oo loo dacwoodo sugida laakiin saacaw babal yeyn qani saacaw midaas la aanu sameeyo saacaw ahayna bisle waxa oo maanta oo macna oo fiican cadaalad fiican aanu saaro dawladdan walaahi saacaw step step ka demar oo la socdo heeraal gaara saacaw fanti walaahi waxa uu dhinta saacaw macna waxa dhaalay dib hadan il geesto meel hada xafiis la furmuuto oo dacbe ah dacbada saa uu tageyna insha Allah waqti noqoto saacaw laakiin tan oo hada la sameeyo waa mid fiican iyo laakiin baanyay naqani saacaw cadaalad la ahayna bis inkastoo dhalinyarada Soomaaliya waa baaqa saacaw hore loo socdaniyo mar walba macna fikriyad fikir fikir baa laakiin istaab istaab magaalada ogtay adduunka saan waa saacaw insha Allah waxaan rajaynayaa in oo wax kale horumar kale inaan si sameeyo Soomaaliya inkastoo naani xani ciid rus qadir wallahi taas aad ugu faraxsanahay farxadeedan lama soo koobi karo maadaama aan helno meel aan ka dacwoono xaqiiqa xaqeen aan ka heleno bulshada Soomaaliya waxaan rajaynayaa inay ayagana ku wada farxaan dhamaantood insha Allah tilaabadaas hay'adda nabasgudda ay qaaday maxaa isleeda way ka dhigan tahay mid tilaabo horumar leh wadanka oo gaaray waay maadaama ay wadanka heleen shicibka xuquuqdoodna ay heli doonaan insha Allah